kuwani waa muuqaaladii ugu dambeeyay ee ka imaanaya garoonka aadan cadde ee magaalada muqdisho waxa ay muujinayaan jahwareerka saacadihii ugu dambeeyay ka taagan garoonka oo la sheegay in lagu xanibay ilaa laba diyaaradood oo ku sii socday magaalada baydhabo ee maamulka koonfur galbeed kuwaas oo siday dad shacab ah dad shacab oo aan la xiriirin ayaa sheegay in garoonka saaka ay galeen aroortii hore ayna doonayeen in xilliyadan oo kale ay dhoofaan laakiin lagu xanibay amar aysan garanayn meel uu ka soo baxay xubno ka tirsan madaxtooyada maamulka koonfur galbeed oo aan la hadalnay ayaa noo sheegay in diyaaradahaasi ay jiraan islamarkaana ay ku soo socdeen magaalada baydhabo lana xanibay inkastoo ay ku eedeeyeen dowladda federaalka xanibaadan hase ahaatee annagu caddaymo uma hayno laakiin wararkii ugu dambeeyey ee garoonka ka imaanaya ayaa waxa ay muujinayaan dabcan in culays uu ka taagan yahay dad shacab ah oo isugu jira caruur hooyooyin waayeel iyo dad arrimo caafimaad loo keenay magaalada muqdisho hase ahaatee la celinayay ay halkaasi ku xaniban yihiin maamulka koonfur galbeed iyo dowladda federaalka soomaaliya maalmahan madmadow siyaasadeed ayaa ka dhex jiray shalay ayay ahayd markii sarkaal ka tirsan taliyaasha ciidamada maamulka koonfur galbeed iyo ilaaladiisa la sheegay in lagu xanibay garoonka aadan cadde inkastoo wadahadallo siyaasadeed markii dambe xanibaadii looga qaaday iyo in duulimaadkii loo fasaxo waxaa sidoo kale jiray shalay warar sheegaya in saraakiil ka tirsan maamulka koonfur galbeed laga celiyey garoonka diyaaradaha ee magaalada baraawe ee caasimada rasmiga ah ee maamulka koonfur galbeed inkastoo aysan ka hadlin dhinacyadu dowladda federaalka soomaaliya kama aysan hadlin xaaladihii ugu dambeeyey ee ku aadan xanibaadahaasi kala duwan ee garoomada dalka gaar ahaan kuwa maamulka koonfur galbeed hase ahaatee mas-uuliyiin aan la hadalnay oo maamulka ka tirsan ayaa waxa ay tuhunsan yihiin in amarkan uu yahay mid ka soo baxay dowladda federaalka soomaaliya islamarkaana uu yahay mid ku qotoma arrimo siyaasadeed ra-iisul wasaaraha soomaaliya xamse cabdi bare ayaa dhowaan tegay magaalada baydhabo inkastoo wadahadallo uu halkaasi kula yeeshay madaxweynaha maamulka koonfur galbeed iyo mas-uuliyiin ka tirsan dowladdaasi dabcan ay sida la sheegay ama u muuqata ay ku soo dhammaadeen is-afgaradwa iyo fashil siyaasadeed wararka ka soo kordha garoonka aadan cadde iyo xaaladda guud ee koonfur galbeed iyo dowladda federaalka soomaaliya wararka soo socda ee shabeelle ayaan idinkula wadaagi doonaa internet balas waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second ayna la socdaan rasiifar ay ku jiraan in ka badan 4,000 oo kanaal iyo 100 daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah